وهجاك صاحب يال مالون أكسن وحنقصو جنا حي مجال داد صباع عاصمة غودن كيتوبيا جارحان هوتيل كلا رحضو إثيوبيان سكايلايت هوتيل وحوكي على وما ودوي حي جيدا ديورة ده مجال داد صباع بولا إنترناشنال إيربورت حرق مجال دا يودوين كيدا يحرمر كاي كتلة بسطي برنامج حرق مور بحن حرق أين دين كسو دياري وادو دعوتن بل سكان وحن سجارة وجود الاستاج يا هوتيل كلا رحضو إثيوبيان سكايلايت هوتيل يوبل qaabka uu dhisan yahay halka uu ku dhisan yahay iyo macluumaad la xiriira maadaama laga yaabo in dad Soomaali ah halkan imaadaan ama ay ku soo degaan qaar kalena ay hore ugu soo degeen Skylight Hotel waa mid ka mid ah hoteelada ugu caalamisan ee ku yaala magaalada Addis Ababa iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Maanta ayaa nasiib u yeeshay inaan halkan ku dego isla markaana aan ka mid noqdo martida hoteelka Skylight. Waxaan is leeyahay qolalka hoteelkani waxay dadka maskaxooda ku reebayaan xusuus lama ilaawaan ah. sidoo kale halkani waxa weeye xamaamkii ama suuligii. suuligu waa quraarad oo waxaad ka dhaxarkaysaa sariirtii maqsinkaaga maadaama uu yahay mid aad u kooban waxaad ka dhaxarkaysaa sariirtii iyo miiskii kursiga kombiyuutarkii alaabtii dul saaran yihiin isla markaana magaaladiiba halkaa kaaga soo muuqanay sidoo kale waxaad u bixi kartaa dibadda oo balakoon yar ama baranda yar ayaa halkan ku yaalla iyo kursigii oo aad si toosa aad halkan uga arki karto kabaha waxa weeye Ethiopian Skylight Hotel magaaladiina Addis Ababa waa taas inkastoo shandadaha iyo alaabteeda halkaa dhigay haddana waxaa jira meeshan oo iyadu ah kabar u gaara isla markaana loogu talagalay in maryaha uu qofku sursudo haddii baasaboor iyo alaabo muhiima documents muhiima lacag dollar oo caddaan ama lacag kale baad haysto inaad xagga ku rideto sidoo kale kaawiyadii maryaha iyo qalabkii jimicsiguna halkan bay diyaar ku yihiin oo waxa weeye albaabkan ayaa la celinaya sidoo loo celinaya waa kabar kabar kii weeye kani imika waxaan usoo baxay dibadda hore ee hoteelka Skylight bal markaa jawigu aad buu fiican yahay roob baa da'aya saad wada arkaysaanna ama muuqaalada idinka muuqatana waxaa halkan maraya ee ku soo degay waxa weeye dad ama ha noqdaan diblomaasiyiin siyaasiyiin dad saameyn leh iyo dadka iyaga laftoodu transitka ku ah sida aniga oo kala magaalada Addis Ababa kasii dhoofaya isla markaana iyagu ah dadka halkan ku soo degay muuqaalada quruxda badan ee halkan idinka muuqda saaxiibeyaal waxaad arki kartaan halkan waxa idinka muuqda beer aad u qurux badan oo si fiican loo hagaajiyey isla markaana muuqaalkeeda korena aad xaggaa ka arki kartaan iminka Seeko Media waxa ku soo biiray dad ka badan 20,000 oo qof. Waxay qayb ka tahay baro bulsho oo ay ku xiran yihiin dad ku dhow million. Halkan waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay oo degdeg ah isla markaana deeran. Kuwaas oo xaqiiq ah runtana ku sal leh maadaama aad xaq u leedahay xog sugan oo xaqiiq ah. Ku soo biir oo ka mid noqo saaxiibada cusub ee barta Seeko Media. Yeah.